lover itbaan ku hanaa ma fifty boqolkiiba ama konton boqolkiiba fadan haxiriir numberka shaashada ku qoran hadaba rafail varan wiilka ka tirsan nadiga kubada cagta real madrid waxaa la tilmaamaya in safka kooxdaasi hadaba laga shaqeynayo sidii nadiga kubada cagta real madrid markaasi qorshuhuba hada uu yahay in waqtixaadirkan nadigu inla geeyo duruufta markaad fiirisa kooxda kubadaagt mynt ku jirto isku dhaca isaga iyo waliba mustawa u ku jiro waxay keentay in ninkan isagu doono inu isga tago kooxda wuxuu arkay mida kowaad ka ciyaarahaan koox caawinen sido ale uamaraa marka lagasoo tag xit aysan caawinen kooxda difaaca jooga wbaa diac ka fiican isaga oo jiidi kara united waxay rabtaa in varan isaguu jiido varannuma arkayo xalka ugu wanaagsan taataujeedada ugu weynna markaas waxay tahay in naadiga kubada cagta manchester united rafail varan wati xaadirkan naadiga iyado adaydoon diro bisha janary raaainmartalix biloo kaldhikudar dad waxayslaaradk ska so baxa laakiin isku day baa jira oo real madrid ay ku dooneyso oo laacabkan inay ku qaadatay a rabto uh, marka inay heshiineysa heriwa uh, halkeeda lakin isku daygaas baa jira markaad fiirisid nadiiga ku bada cagta markaasi inter miami ee wadanka mareykanka waxaa la tilmaamayaa waqti xaadirkan in ay uh, isku dayeyso qaadashada uh, markaasi xidigo kale oo hore bare ugusoo ciyaar sida reti i wkale nadiig wa kuguuleysta ad inay keento swares mesi alba iyo ninkii kale e markaas ahaa sqaa xidi haa koox kubadacagtbarcelona bal laba xidigaada ugu muhiimsanaa kooxd weerarkood mar suaal badanbaa ka imankayso ninka maqancin mess lagu qancin halkaaloo geya ort ama haloo geya mayaan loo geyn ninkan awood kooxda kusoo korortay sababto horyaalka uu ka ciyaarayey brazil oo ka adag oo ah horyaal marka laba bardhigo kan brazil oaa iska xaafadeed bu isagu noqonaya yani wax intaa ka badan oo la dhihi karo ma jirto markaas horyaalka iska xaafadeed buu noqonayaa waxa waqti xaadirkan nadiga kubadda cagtaa markaasi inter miyaami waxaa leeyahay waqti xaadirkan suwares waxay iyada u qaadatay in awood dheeraada ay ka hesho markaad fiirisad markaa horyaalka brazil aada buu markaasi u yahay mid markaa aan caawineynin marka la babar dhigo awooddiisa waayo awoo isagoo saas ah ou dagaalamayo ayuu isagu goolo ka dhalinayey oo u isagu caawinayay

e sacuudiga ama mareykanka mid unadilahaa waxyaabaa cajiibka ee barcelon laga sheegay waxaa kamida levendusk waxaad arkeysa kooxg rce xidigooda weerarka ninkii ravinia ahaa o liita waxaa la bixinaya felx felex o iican waxaala bixinaya ravin ravini o fiican waxaa la bixinaya felex iyo ravinia marqura yacni kulamadii xilereedkan mashaakilka markaasi hadda ka jira kooxda waxaa lagu sheegay macalinka inuusan awoodin ba inuu ka hortago levendisk inuu doonayo isagu inuu qanciyo mana bedelkeeda intu isagu bixin lahaa marka waxay keenta markaa inay noqdaan felix iyo horta rafin isaguwaaba wax badan o hada kooxdu lagu markaa loogu dhaliilo n maxaa u bedel weysa ma jirto sababtoa sagaashanka fursad lumis ayuu soo gurigeeda yahay markaa sidaas daraadeed waxaa la dhaliilaya xitaa ragga kale garbaha ka ciyaara marka lababardhigo leendski weerarka marka msleedahay watiga waalamarens wati ka tegi lahaa kooxda kubada cagta ercnadikubada cagta chsrted waaaatilmaamaya ninkii sir jim redli ahaa in isagu u kamid yahay ragga aan sahlaneyn sherholderka nadii kubada cagta markaasi united admusta gabagabeynaa maalmaha soo aadan lawareegistiisa laakiin la wareegistiisa intaan la gaarin saxiixbaa adkaka bixi doon waqti xaadirkan wararkii ugu dambeeye waxay tilmaamayaan in wiil layiaahdo todibo nadiib kubedacag totenham uu ku dhawaanayo aad baynu busgareynaysa totenham lafsadeed u rabtaalaacabkaina qaad mara unitedna waaaleeyahay ma rabto inay saxiix soo qaadato ilaa sirjimrad kalif heshiiskiis u ka dhamaanay msleedaa labwaamlmakubadacamaave iyo arsen kulan xiis badan kulanka ugu adag o kulanka sahaneyn oo kulan cajiib o incredibl ula kulan dhaafay oo maanta isha lagu hayn doono sababtoo ah nadiibkubada cagt e, markaas liverpool iyo arsenal waa labada kooxood ee hogaanka markaa ku tartamay waqtixaadirkan yan chrismas ama sanadka dhamaadkiisa marka laego cida gaalad aaadayaan labadaadudagaa awatiaadidiga kubada cagta ee lverpol druf ku jirto muxuma difaaciyan qadkooda dhexe macquul ilaa iyo weerarkooda iyago holaca markaad fiirisid arsenal difaacood adagyahay qadka dhexe

s waa dhi doontaa waxaa doontaan sameeya isku daya in aada markaa ciyaarta u dagaalantaan laakiin muhiimadeedu waxay tahay inaysan gibi aaanb ib aaanb inaysan markaas dan ka dhiginba ciyaarta mid mara jniu helsaama dhinaceaadguusea labada kooxoodba marxalada wanaagsan bay ku jiraan kulankanoo kale aa adagyaha in la saadaaliyo laakiin

mar walba gool fara badan baa la yska dhalinay in kastoo taariikhiyen sanadihi ugu dambeeya liverpool aada looga fiicnaa markaas ee liverpool aad uga fiicnayd markaa arsenal adigu maxay kula tahay